بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مروين دعلة أدونك مالك استو أتكجوكتان سفردنا إياه إزدبجوك هدانو ناي تيم كساوثن ميديا كوبريشن مركز سفر اللي قد جرنا waxaad moodaa mashquulka inuu badan yahay waxa aan ku maqannayna waa hawl shaqo waxaad moodaa in 48 saacadood oo kaamil aan soo jeednay ilaa haddana jid aan ku taagannahay daqiiqaday kooban aan ma arkaysay hadda meel istaagnay xaafad yar kana sii dhaqaaqi doono laakiin waxaanu jecelnahay inaan war kooban aan idinla wadaagno faahfaahintiisii waxaa jooga tiimka jugta culus iyo ma arkaysay waxaa taagan Southern Media Cooperation wariyaasheeda kala duwan dhammaan inta ma arkaysay qadiyada u hadlaysa habeenay maalin walaalayaal wariye sare Yuusuf Xasan Mursal ayaa lagala baxay 2 saacadood ka hor gurigiisii ku yaala magaalada Muqdisho waa bari askar ka tirsan tiimka Nisa 4 askari ayaa u timaaday baa la yiri xaafadiisi isagoo jiifay soo baxeen Yuusuf Xasan Mursal waa nin geesiya waa wariye qadiyadiisi ka run sheegay oo banaanka la istaagay aan dhuudhuuman ayuu ahaa isaga oo ma arkaysay macnihii ayaan dhaweyd markii 13 December la xusay oo askartu ay soo jiireen meesha ay leeyihiin hal banado ninka ku adkaystay buu ahaa in macnihii war saxaafadeedka la akhriyo codka way go'an yahay 48 saacadood baan soconay iyo safar aan ku jirnay marka haddii codkaygu si fiican aad u maqli weysaan 5 daqiiqo aan macnihii wada aan taagannahay xaafadada wax yar aan joognaan rabnaa inaan ogeysiiskaas aan idin siino aan ka joogo weynay walaalayaal Yuusuf Xasan Mursal nin geesi u ahaa ninkii ku dhiiraday buu ahaa in war saxaafadeedka ma arkaysay uu akhriyo iyadoo askarta macnihii ay albaabka taagan yihiin hoteelkii lagu qabanayay xafladda hadda ciwaan waxaan ku soo qoray Yuusuf Xasan Mursal waxa afduubtay oo afduubkiisa ka dambeeyay waxa weeye ninka la yiraahdo Cali Wardheere oo loo yaqaan Cali Taqsiin iyo tiimka ridow iyo aabahooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaligii taliyaha kalabka furuuciga ah ayaa ka dambeeyay sababtay uga dambeeyeen waxa weeye Cali Wardheere maalma lagama joogo marka uu magaalada Baydhabo intuu soo istaagay oo macnihii 13 December isagoo radinaya xariga walaalkiisa madaxweyne Mukhtaar Roobow macnihii dadka u dooday isagoo radinaya macnihii xasuuqii magaalada Baydhabo ka dhacay oo United Nationska uu sheegay oo haysam lagu eriyaday oo adduunyadu macnihii magacyadii inta loo gudbiyay ay sheegeen cadeymo ay hayaan filimaan ay hayaan macnihii ninka isku dayay waa inuu inkiro oo ma arkaysay uu daboolo laakiin dhacdadaasi hadda kuma dheeraan karaayo siday u dhacdan waan ognahay Maxamed Mursal ayaa la soo hadlay magaalada Baydhabo maalintii dhacdadaasi ay dhacday waliinji ninka la yiraahdo waxaana soo diray Farmaajo iyo tiimkiisa isaga kartoon meesha la geystay uu ahaa Cabdiraxiinow wali safaran ku jira aniga hadii wax yar aad taagan tahay gadaashaa meel kale aan qabtay isku soo wada duub waliinji wuxuu la soo hadlay koow wiilashii iyo gabdhihii derbiga ka booday ee dhashiika iyo seeka-ooga lagu bursaday magaalada Baydhabo ayuu la hadlay waliba gudoomiye baarlamaan ulama soo hadlin wuxuu la soo hadlay jifa ahaan wuxuuna ku yiri telefoonka inta loogu dhiibay maxaa idin geeyuu yiri idinka maxaa idin waalay soo isku jifa ma nihin waa gudoomiye baarlamaanka doogow dadka qadiyada laga sugaayo dadka inay maymay ama Mayland ay badbaadiyaan laga sugaayo wadad noocaasi waa gudoomiye baarlamaanka oo dhan maxaa idin galiyay dhibkan idinku ma meel iska fariisataan laakiin waxa wax lagu diirsada ahayd wax lagu faana ahayd jawaabtii ay siiyeen dhalinyaradaasi oo maana arlaadi ay ku jirto macnii dadka maskaxdoodu inay kortay dhalinyarada meel walba ay joogto mayga maanta maskaxdeeda inay korto meeshaas aad ka arki kartaa maxay dheen ma taqaanaa saaxiib afaaraan waxba kaama geline haddii tii adiga lagaa rabay aad gabtay ummadan aad matalaysay haddii aad gabtay ordo iska baxay dheen Farmaajo iyo Khayraad awalba kabaha aad u sidaye waliijiyow Farmaajo iyo Khayra kabaha u qaad bay dheen taleefankana way ku damiyeen isaga lagu damiyay zam taa markay dhacday marka walaalayaal macnii aad uma hadli karo codku way xiran yahay safar waan ku jira waa idin soo gaagaabinaya isku soo wada duub Maxamed Mursal wuxuu la hadlay tiimka reedow ninka la yiraahdo macnii Cali Wardheere la soo hadlay Farmaajo sidoo Muuse Suudi sheegay qofba qofka isaga u dhow buu ku jabiyaa Mukhtaar Roobow qabiil maahan
jifana ma ahan laakiin inay qabiilayaan bay doonayaan cali wardheerana warka uu sheegay war lagu soo shubay buu ahaa dheh la yidhi si xilka uu ugu kol dheeraysto weji uu u samaysto taana waxay daliil u tahay marka qorshahan madaxweyne mukhtaar roobo waxaan idiin sheegi jirnay in guryaha bamba loo gelinayo in macnihi ninkan khatar buu nagu haya laleeyahay adinku farmaajo iyo qayro keliyaad aragtaan maayow inaad xorowdaad u baahan tahay xor ma tiid farmaajo iyo qayro keliyaad aragtaan nimankan madaxyada waaweyn ee eeyaha kale aan jirin ee kilaabta ah nimankaasi inaad toogataana laydinka rabaa runtaan sheegaynaa nimanka idin hortaag waryaa farmaajo iyo qayro iyagaa brobosal u geystay iyagaa yidhi ninkaan naga qabo waryaa ka wakiil ah waxaa ka wakiila annagaa ka wakiila cid ku warsanaysa male marka waxaan ula jeedaa mukhtaar roobow nimanka shirqoolkiisina macnihii muddo dheer ay soo abaabulayeen horta cali wardheere warkiisaad ka aragtaa laakiin isagu dabaalnimaa qaadayo dembi buu isku qiray meeshii macnihii uu rabay inuu wax qariyo wuxuu yidhi 4 qofaan macnihii dilnay moogta mujeedaa marka isku soo wada duub xaqiibaa feeraha laga qabtay afka laga qabtay feeriyuu dilaacayaa waay cali wardheere inuu ka dambeeyey meesha daliil uga qaado weliinji marka cali wardheero la soo hadlay cali wardheero mukhtaar roobow 13 December loo bannaan baxayo iyo xasuuqii baydhabo yaa ku aada adiga isku jufa soo matiinaa adiga soo hadal waay waa sheekadii muuse suudi uu sheegi jiray uu dhihi jiray kismaayo markuu joogay farmaajo wuxuu isku jabiyaa dadka isla dhashay walaalayaal war iyo dhammaantii anigu socdaalaan weli ku jiraa ma arkayse warkan degdegaan idinla wadaagaya yuusuf xasan mursal gurigiisaa loogu dhacay isagoo jiifo oo jooga 4 askar oo nisa ayaa wadatay waxaan u sheegayaa dadka qalinlayaasha ah oo dibadda jooga dalkana jooga ee Maryland u dhashay oo dacwadan waday oo macnihii albaabada qaramada midoobay iyo dunida oo dhan xafiisyada adduunyada ay ka nasan waayeen bal sheega in yuusuf xasan mursal iyo inta macnihii lamidka ah maanta Soomaaliya ku sugan annaga dibaddan joogna lacag kastaana lagu dhibay weerar kastaana lagu soo Facebook in laga xiro waana laga daalay ilaahay gacanteena wax baray waxna naga qaadi maayaan laakiin nimanka gudaha jooga dhalinyarada maanta halgamaysa oo aada macnihii magacyadooda haddii aan sheegana waxba kuma jabna aadan malobo uu ka mid yahay ruun cali gududu hadda waa lagu raad joogaa maxaa dadkaasi loo caburinayaa loo dhibaataynayaa ma garanaysaan sidee baad u hadasheen sidee baad u leedihiin annaga waa nala xasuuqay u fiirso meesha ay marayso waa meeshaas baasha sidee baa macnihii waa nala xasuuqay maayo aad u dhihi kartaan inaad wax fahamtaana loo baahan yahay maalin kasta inaan idinku adinno oo haddana ma arkaysaa mujrimkaasi cali wardheere oo kale aad difaacdaan berri ka saadama anuu ila dhasha aad tiraadid maayow taasi guul kuma gaari karto annagana saan u qaylinayno dhuunta weyna go-aysaa waana dhimanaynaa annagoo gumaysi ku jirna abadal aabidiin markaan waxaan u istaagnay inaan gumaysi ka baxno waanu ka bixi karnaa waan badannahay karti baan leenahay aqoonaan leenahay maalaan leenahay geesinimaan leenahay laakiin sidee looga bixi karayaa waxaa looga bixi karayaa war ninkaan macnihii annagana na jallaafaynaya aniga ila dhashay ama adiga kula dhashay ama iyada la dhalatay annaga waa inaan isjafnaa war nimankan waa in sujuudda laga toogtaa nimayow waxba la isu qarin maayo moogta nimankan adiga inay ku toogtaan 60 macnihii 65% Soomaaliya ay rabaan inay dilaan oo maya ay gumeeyaan ay eradication ku sameeyaan marka ma waanan la iska qaban karin 100 qofood waxaan dhamayn oo ummadda u loogaya siyaasiyiin sheeganaya ma waanan la iska qaban karin taasi looga guul gaaro war cali wardheere iyo tiimkan reedow kuwaan macnihii shirqoolka geystay oo 24 saac idaacadaha intay soo istaagaan waxbana lagama delin been waay ha saa la taagan oo farmaajo iyo qayro u shaqaynaya iyo qoliyaha kale ee ma arkaysa dhulkan kusoo duulay waxaan leeyahay nimankaasi walaal ma ahan war fiiri dhimasho waa dhimasho war qofka haddii dhagax uu kugu dhufto uu kugu dilo iyo haddii macnihii xabad uu kugu dhufto iyo haddii dawo uu kugu diro iyo haddii dheeman waa qaali haddii dheeman uu kugu dhufto oo macnihii uu kugu dilo dhimasho waa dhimasho ma waxaa dhahaysaa dheemanaa la igu dhuftay aniga markii aan dhimanayo dheemanaa la igu soo dhufta maa dhahaysaa maya xabadda iyo dheeman iyo dhagax iyo cirbadda tii lagugu dilaba haddiiba lagu dilaayo dhimasho waa dhimasho alloore marka haddii lagu dilaayo oo kawba lagaa siinaayo
farmaajo hadduu gacantiis kugu dila iyo kuwan hadday gacantooda kugu dilaan waa isku mid waayo kuwan waa farmaajo gacantiis soo dheeraatay waayo oo baydhaba gaadhay ee mayland saa u gaadhay ha la iska qabto ardaashana la iska qabto cudurkiina waad aragteen annaga waxaan u taaganaa cudurkiina inaan tusno hadda waxaa la taagan yahay seed u hadli kartaa maayow shalayna waxaa lagu dhihi jiray af soomaali ku hadal markii kacaankii afweyne uu soomaaliya ka talinayay waryaha marka aad xafiis aadid oo af may ah ku hadashid oo danahaaga aa sheegatay waxaa lagu dhihi jiray waryaha af soomaali ku hadal maantana waxaa la taagan yahay maadaama aaladan ay jirto si lagu aamusiyey marka la waayey waa in lagu baabi'iyaa cod ma jiraa laleeyahay walaalow safraan ku jiraa codka waa dheerayna haddii uu dheeraanayo waa dheereeyey I don't know cod ma jiraa cod ma jiraa cod ma jiraa okay isku soo wada duub yuusuf xasan mursal waxaa lagu haystaa war saxaafadeedkii uu akhriyey uu yidhi macnihii 13 December waraaq diyaarsan oo adduunyada ay arki karto oo macnihii siday wax u dhaceen caddaynaysa ayuu akhriyey intaasaa lagu haystaa yuusuf xasan mursal kow iyo waraysigii idaacadda BBC da uu siiyey uu ku sharaxay xasuuqii baydhabo ka dhacay ku takrifalka dowladda federaalka Soomaaliyeed awoodeeda qaranka codku waa fiican okay ku takrifalka awoodda macnihii in shacab Soomaaliyeed macnihii lagu gumaadayo halkii wadooyinka la furi lahaa oo ummadan ma arkayse macnihii la walaalayn lahaa oo macnihii ummadan macnihii biyaha iyo fatahaadaha ku dhuftay macnihii wax la siin lahaa oo loo gargaari lahaa dhaqaalihii dalkaba in lagu dhiibayo in muwaadinka Soomaaliyeed lagu baabi'inayo intaasuu sheegay yuusuf xasan mursal xaqna uu leeyahay qof kasta oo Soomaaliyan xaq u leh oo dhibaato loo geystay qof kasta oo Mayland u dhashayna xaq buu u yeelanayaa inuu yiraahdo war annaga waa nala xasuuqay ha farax gololey baa wuxuu yiri war annaga haddii aad afkana qabateen ma futadaana qabanaysaan gabadhii maxamed siyaad barre ayuu baabuur macnii koostaru la soo fuulay siyaad barre waad ogtiin dictator uu ahaa farmaajaha ninkii tacliimay way macalinkiisa hore waay markaasaa markuu koostarka la fuulay uu dhuusuu sii daayay farax gololey dhiiq uu dhuusu siiyey markaasay tiri dhigaawaan ugu dhuusay waryaa aabbahaa afkuuna qabtay adiguna ma futadaana qabanaysaa buu yidhi marka waxaan ula jeedaa macnihii haddii nala xasuuqay haddana macnihii ma nala afjikayaa waa nala xasuuqay ma dhihi karayno yuusuf xasan mursal intaasaa lagu weeraray intaasaa lagu haystaa weerarka ciddii ka dambaysana waan idiin sheegay farmaajaa ka dambeeya waxaana loo soo adeegsaday cali wardheere iyo tiimka reedow oo weliba ma arkaysee loo sheegay macnihii adigu jufadaada yahay annagu jufo ma aaminsanin maayga oo dhanaa lagu soo duulay ma aaminsanin yaanan macnihii musaabiir inta la qaato yaanan derbiyada laydinkula kawin war yaan laydinkala taagin gumaysiga sidiisaba xasan samataraa ka heesay wuxuu yidhi waa bahal gumaystuhu kala baasanaantiyo bayladaada jecelo markuu baadka kula helo kaa bogaa qaniyada burka ku dhexgelaye villa Soomaaliya ku dhexgelaya oo kala wacda macnihii aniga haddii keligay aan ahay adigana keligaa aad tahay oo nala kala xiro maxaan qaban karnaa anigana gooni baa la ii cunaya adna gooni baa lagu cunaya laakiin wada jirkeena wax ku gooyin karnaa waana xigmadda ingiriiska midda ay leedahay macnihii hand in gloves many hands make a light work oo macnaheedu yahay gacmo wada jir bay wax ku qabtaan ama wax ku gooyaan ama ilka wada jir taa macnaheedu marka waxay tahay macnihii marka cali wardheere macnihii yuusuf xasan mursal markuu hadla cali wardheere marka la soo diraayo muujadaa ama ma arkayse macnihii haddii uu hadlo mid kale mid beeshiisa la soo diraayo oo tiimka reedow ah waxaad dareemi kartaa in habkii gumaystaa lagu yaqaanay macnihii lagugu wado oo la rabo in lagu kala taago fiiri lambara in lagu yeelo lambar 14 lambar 19 lambar 9 lambar 8 lambar hay soo dhawaanina qiyaamahana sidaas israafiil buunka uu idinku yeero marka waxaas ha yeelina nimankan waa mujrimiin walaal ma ahan macnihii waalid ma ahan wax ay yihiin male waa akhasu naas waa buuran
caga ballaaran ninna ma ahan naagna ma ahan waa naabad isnacday wey cali taksiin maxaa wax laga waraysanaya cali wardheere waad ogtihiin cali taksiin allaha gurigii aadan madoobe magaalada baydhabo aad ogtihiin calaykum salaam maxamuud shiine aadan madoobe gurigiisa baydhabo ku yaal ayuu ku qayli jiray shariif xasanaa meesha keenay oo guddoomiye gobol ka dhigay isagoo meelaha dibadda ku wareersan stress ku dhacay markaasaa marka maalin ilaahay keeno iyo habeen ilaahay keeno nin kasta oo maamulka shariif xasan wax ka sheegu difaaci jiray shariif xasanaa meesha ka baxay si u difaacay khalad iyo saxba waxaa yimaaday karasaa iyo tiimkiisii haddana gurigii aadan madoobu ku qaylid bilaabay reer bakoolku waa niman dhib badan ma ogtahay reer bakool niman ka war xun male mayga ma ogtahay niman khatara waay waa jecela aniga niman geesiina waay marka gurigii u yimaaday wuu qaylaa maalintii oo dhan 10 habeenimo marka la gaaro marka wuxuu leeyahay aniga waa sii baxaya hadde mac salaama markaasaa marka habeenkii ugu dambeysay waxay dhaheen وعليكم السلام وسجاي موقتها واحد ورا أديك أذاب الدالني إلهي الله كو كلمة أديك إلهي كو كلمة يدين ما هي ودين أساس ما هي لي ما أنت أردن نكست أو قيلا يسوعد له أو ما ملك وحكشة وحربين وجوابه أنت اللي قيلا يو ما أنت أردن وحربا نكي ما ملك وحكشة إنه دفاع مركنا ما كنا ربك كل واحدين habeen wanaagsan ani wasiib baxay hadda 10kii la gaaray markuu waraadaaba dhibanay orday dhan ilaahay adiga ku gargaaro adaaba dhibaataysan maanta oo dhan waa daalantahay maanta oo dhan nin kasta u jawaabaysay oo maamulkan wax ka sheegi maaga adiga la u jawaabay ilaahay shariif xasan marka waxaan ula jeedaa cali taksiin macnaheedu wuxuu ku turan yahay malahan macnaheedu kursigaasi gudoomiyaha gobolka Baay ayuu isleeyahay arma lagu kol dheereeyaa laakiin dameer dhammaaday oo waayeel noqday oo laamiga isdhigay oo kale noqonaya farmaajo ninka uu ku shaqeysto wuu dilaa ama ma arkaysa macnaheedu banaan cid loo kaga tagaa dad badan oo sidaas uu ku sameeyay gumaysiga oo dhan saas uu sameeyaa walaalihiin u soo noqdaan leena toobad way furan tahay geesta kale waxaan leenahay adiga ruufiyaan nin baa qoray adiga sawirkaaga soo saara ma soo qabsan ugu mashquuli maayo yuusuf xasan mursal waxaa la geeyay godka jilcow hadda meesha uu joogaad u baahantiin inaad ogaataan godka jilcow ayuu joogaa yuusuf xasan mursal 4 qofood ee nisa ka socotay ee gurigiisa ka kaxaysatay godka jilcow bay geeyeen meeshaasna waxaad ka arki kartaa tabarta dawladda keligii taliye maxamed cabdilaahi farmaajo halkaasaad ka arki karaysaa dawlad dhan awoodeeda ku soo koobtay macnaheedu muwaadin hadlay ama muwaadiniin hadashay in ay ma arkaysaa sideed u hadasheen waana la xasuuqayseed u dhahdeen xabsi u dhigaysa waligay way dhimanta dawladdu waxaan arki jiray qof macnaheedu qori soo qaatay qabata qoriga ka dhigta gar iyo gardaraba xabsi dhigtaan arki jirnay markaas kadib maxkamad la soo saaro laakiin inay waxaan qabiil tahay awoodeedu macnaheedu ay qalfoof noqotay waxba aan ku turnayn waxa daliil kugu filan macnaheedu waa dawladdii dhamayd ee Soomaaliya yuusuf xasan mursal oo gurigiis iska jiifa oo aan ahayn macnaheedu siyaasi oo aan ahayn ma arkaysa macnaheedu mas'uul qaran oo aan ahayn ma arkaysa leader aan ahayn oo wariye madax bannaan ah BBC-da u soo shaqayn jiray la yaqaano oo dagaaladii burburkan macnaheedu wararka tabin jiray macnaheedu inuu yiri kaliya annaga baydhabo macnaheedu Maryland haddaan nahay 13 December kaara Ethiopia loo adeegsaday ku takrifal baan lagu sameeyay waana la xasuuqay madaxweyne mukhtaar roobowna qalad baa lagu haystaa waa la soo shirqoolay afduub u xiran yahay sharci kuma xirna maxkamad lama soo saarin taasi cid walba og sideed u dhahday dawladdii dhamayd in yuusuf xasan mursal madaxweyne farmaajo inuu u soo diro ma arkaysa macnaheedu askar macnaheedu wariye oo shacab ah inuu yiraahdo halla ii soo qabto godka jilcow hala geeyo kolley iyo kolleyba tabarteedu waan aragnaa laakiin baashan waa qabiil fuudkii kululaa ee laga cabo taariikhda ayaan isla fiirin doonaa haddii qabiil uu qabiil ka xoog badan yahay farmaajo wixiisu waa qabiil wuu caddaystay laakiin wuxuu doonayaa 91dii tii lagu dhigay reerihiisii oo afweyne u horseeday mid ka daran unbuu dhigayaa galmudug uu baabi'inayaa maylaanoo baabi'iyey ma arkaysa macnaheedu hirshabeelle uu baabi'iyey
muqdisho baabi'inaya marka macnihii lastig wuxuu doonayaa isaga boorsadiisuu qaadan doonaa meeluu aadi doonaa laakiin wuxuu rabaa inkastoo aan laga heri doonin macnihii reerihiisii tii 91dii utaanga iyo kakuma ayaa lagu shubay tii unbuu doonaya inuu soo celiyo marka waxaan leeyahay ma arkayse haddii garasho ay jirto reer farmaajo war waxaan waa qabiil dawladda la sheegaya 5 qabiila wax isku darsatay ma ahan wax samada ka soo degay maaha dhulkana kama aysan soo bixin haddaa run sheegaysaan farmaajo beeshiisii ilaa ay hadda ugaasyadiinni iyo waxgaradkiinni iyo culimadiinni iyo caamadiinni iyo shiiqiinni kulli ma aragno mukhtaar roobo waa la shirqoolay mukhtaar roobo nin ma arkaysa macnihii dalkan macnihii looga tira badan yahay maaha dadka ugu tira badan oo ka dhashay Soomaaliya Mayland la yiraahdaa meesha aad degantiin oo la idin soo dejiyay asaga idin soo dejiyay waxaan ula jeedaa dadkiisa idin soo dejiyay waxaan ula jeedaa aamusnaan waxay Soomaalidu tiraahdaa waa raali macnihii farmaajo in uu xasuuqo dadka mayga ah tii 91dii iyadoo dadka mayga dhagooda ay ka yeeryeerayso oo bakaari aad ka gubteen idinkoo awoodda dawladda isticmaalay miisaaniyadii dawladda aad dhacdeen hubkii dawladda aad wadataan oo dadkan nabadda u diyaarsanaa oo dagaalka u diyaarsanayn macnihii aad godadka ku gubteen oo bakaara aad ku gubteen oo macnihii masagadooda aad layseen madiinatul mawt sababta ay ku baxday sababtaasi inaad adinku lahaydeen ay tahay iyadoo taasi dhagooda ay ka yeeryeerayso maanta haddana in wiil adinka idinka dhashay idinkuna villa Soomaaliya macnihii aad dhoobantihiin aad u sacbinaysaan macnihii aad ka aamustaan mayga waxay tusaysaa taasi raalli bay tusaysaa waa ka raallinahay in la baabiyo dadka mayga ah oo awoodda dawladda uu ku baabiyo wiilkanaga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo autism ka qaba laakiin maroodi mirtuu cunaa la yidhi marorkiisay ka jeeban tahay wallaahi mayga wuu soo kacay ilaahay baan ku dhaartay hadda culimadii noo dhinayd culimadiina way soo kacaysaa aqoon-yahankii wuu soo kacay waxgaradkii wuu soo kacay gabdhihii way soo kaceen waa kuwan dhashiikaa lagu bursanaya ee derbiyada ka boodaya weli sii taagan oo macnihii xuquuqdooda u doodaya oo kaliibyada soo duubaya waxaan ula jeedaa dal iyo dibadba baashaan way gaxsan tahay marka gardarradan reer farmaajow iyo beeshiinii sii gunaxsatay ee mayga macnihii mar walba macnihii aad ku soo jeedaan oo la baabi'inayo oo magaca dawladnimada lagu baabi'inayo godobtan gaarka ah waxaan u malaynayaa tookadan in lagu xisaabtami doono wiilka mayga ana waxaan ku barbaarin doonaa abadal aabidiin maalintuu dhashaba in qorigiisii loo gado waayo dhiiggaaga ku daaq waay Soomaaliya waa dhiiggaaga ku daaq marka annagaa fahmi weynay oo nabadda macnihii mayga way raaraadin jireen laakiin gabar walba oo Mayland u dhalatay iyo aabba kastoo Mayland u dhashay waxaan u sheegaynaa oo baaq aan siinaynaa Soomaaliya sharci iyo kala dambeyn iyo nabad kama soo socoto gabaray lugahaaga kala furin haddii Mayland aad tahay haddii gabar Mayland aad tahay lugahaaga nin ha u kala furin ha u kala faydin haddaa u kala faydid maalintaa uurka qaado waxaad bilowdaa lacagta cunugii uu dhala cunuga aad dhalaysid lacagtiisii dhig meel dhig marka sidaas uu dhasho xabad ha loo rido qorigiisii xabadda looga rido qorigiisii xabadda looga rido macnihii meesha aad ku nuujinaysid barkinta u geli socod barad markuu yahay macnihii daandah markaa ku samaynaysid cunuga qorigiisii daandah kula sameey gacanta u saar mayga gabadha mayga ah saasaan u sheegayaa waxaan u sheegayaa aabbaha mayga ah oo aniga aan ugu horeeyo waxaan leeyahay war haddii hal cunug aad dhashayna waxaa kugu waajaba hal qori oo AK47 ah haddii 5 aad dhashayna 5 qori oo AK47 ah kugu waajaba wanqalka waa inaad uga dhigtay AK47 wanqalka waa u samaynaysaa AK47 kan waad ugu daraysaa Soomaaliya waxaa la joogaa macnihii dalka wuxuu noqday dal ka shaqeeya sharcul qaabaad sharciga duurka as hunts sida macnihii ugaadho as prey macnihii waxaa la isu ugaarsanaya sidii ugaadho oo kale oo midba midda ay ka xoog badan tahay ay goosgoosanayso cayriinkeeda ay cunayso sidii waraabihii marka dalkan waa dal lagu nool yahay macnihii sharci kama jiro Cabbaasiraaji baa la toogtay dablihii toogtay ilaa hadda lama tooganin maxkamad baa xukuntay 2 jeer bal ilaahay baan kugu dhaarshay fiiri tolkiisii diyo way diideen waxay dheen tiirkana loo soo saaro farmaajo qalinka wuu diiday inuu saxiixo muxuu u diiday waa eelay
okay darad waxaa la dilay nin la yidhaahdo yuusuf cagey oo macnihii hiiraan ka soo jeeda daayir amiin jesow xildhibaankaasi ku beel ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay dhaheen tolkii ninkii dilay reer galmudug u ahaa corneyl u ahaa iyo janankeenna waa la isla aasaaya saasay dhaheen markay saas dhaheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u yeeray waxaa la yidhi haddaa rabtiina waa dilanaysaan diyana waa qaadanaysaan haddaa rabtiina waa cafinaysaan kan gacantiinu ku jiraa sidaa rabtiin ka yeesha idinkay idin jirtaa talow waxaa ku tuugtamaya khayre iyo farmaajo waa madaxweynihii ugu sarreeyay dalka iyo ra-iisul wasaarihii ninkii cadaalad lama soo marin maxkamad lama soo marin sidoo kale genaraal yuusuf cagay gurigiisa laguma dilin waxaa lagu dilay xarun dowladeed qaybta 12 abriila lagu dilay militariga sharci buu leeyahay macnihii xarun military qofka marka lagu dilo waxaa weeye waa in maxkamadda qalabka sida ay soo qabato isla markiina ay ku fuliso sharciga waa laakiin madaxweynihii iyo ra-iisul wasaariyaha soo dhex galay adiguna maxkamaddii qalabka siday ayaa xukuntay dablihii dilay cabaasiraaji soo baadhay eheladiisaa hadlay macnihii hana loo dilo laakiin maxaa ka dambeeyey inuu ilmo dhalo dable caydiid marka waxaan ula jeedaa meeshaan sharci kama soo socdo maayow waxbaan kuu sheegayaa maayow waxbaan idiin sheegaynaa maayow xoogoo waxaa idinku jira aan maqlay xan inaad isfificishaana idinku jiraan maqlay haddii ficil wax lagu gaarayo United States of America dalka America madow iyo caddaan 50 sano isdilaayeen 50 years markay dambe ninkan hadda dollarka ku sawiran oo la yiraahdo George Washington watan uu ugu xiray miinada aad ogeydeen intuu isugu yeeray qabqablayaashii oo dhan idinkaan gubay uu yiri isku soo wada duub kuma anfacayso macnihii isfiirfiirin gudahaaga ma ku anfacayso mid kasta oo maaya waad u baahan tahay qofna kama maarantid qof laga maarmo male qof markaan leeyahay macnihii nin kaliya maan nin inaag baa loo isticmaalay ereyga qof macnihii lab iyo dhadig qof laga maarmo ma jiro maayo hadday wax kaa dhimanayaan war adigoo jihaad ku jira oo macnihii dhulkaaga dhacsanaya oo gumaysigan a iska kor qaadaysid oo cizi iyo sharaf adduun iyo aakhiraba aa helaysid maayo sidaa u dhimo beer xun oo aad isku qabateen 70,000 ama ma arkayse oo dabley ah aad isugu yeertaan waana isdishaan xooggaasi tirada badan waxaa loo baahan yahay war walaalka inaad ku badbaadisid walaasha inaad ku badbaadisid oo macnihii gabadhan boqna gogleynaysa dhiigga uu gorarayo inta iidow jalaata loo galo la kufsanaayo haddii baabuurka gabar laga waayo maay ahna wiilka nafsadiisa macnihii foorarso la leeyahay liwaad lagu samaynayo qowmu luud wixii lagu halaagay baa ku haysta diyaarada lagu soo diraya waxaa lagu leeyahay muqdisho imow xildhibaano korsaara ay ugu dar kuwaasi adiga hadda ku kufsanaya lagu sharciyeynaya haye alleeda marka dardaarankeena waxaa weeye horta hadda yuusuf xasan mursal keliya ayaa maqan anaa idin caddaynaya dadka kale macnihii waa lagu raad joogaa laakiin way nabad qabaan ilaa ay hadda ustaad bilaal wuu nabad qabaa magaalada muqdishona ma jooga hadda taa iyadana ma arkayse ku bishaaraysta laakiin waxaan idiin sheegayaa oon idin caddaynaynaa maayow dhulkaasi dhiiggaagaa ku daaqaysaa maayow wax cashar ku dhiman oo lagu dhigi lahaa horta maba jirtaba maxnii wax kasta waa lagu dhigay adi see rabtaa seen wax kuu deeqsiinaa macnihii baydhabaa lagu duulay kaari etoobiya lagugu dilay diyaaradaa laga dejiyey bullet proofya laga dejiyey ciidamaa laga dejiyey murashaxaagii gurigiisii jooga basaboor diblomaasi haysta ayaa lasoo shirqoolay waxa kuu dhiman cabaasiraaji kii dilay maxkamad xukuntay lama dilin hal sarkaal oo shaqaynaya ii sheeg war ii sheeg hal janan oo maay u dhashay oo shaqaynaya ninkan hadda la keensaday ee cayrow lahay ama duuray lahay qaybta 6aad oo waagii horena aarareeda dhabar jabiyey iska dhaaf warkiisi oo caydiid macnihii u shaqaynaya haddana iyagaa geystay in lagu burburiyaan loogu talagalay guutada hal janan oo kuu shaqaynaya ma ii sheegi kartaa genaraal ibraahim yarow aaway staafkiisaa daraad xataa tirakoobkii diyaaraddii macnihii ay raaci lahaayeen iyadoo faaruq taagaysa iimaan elman ay soo dirtay aa loo diiday staafkiisi okay
ma arkayse ii sheeg generaal tima cadde oo diyaarinaya leega iyo dhulkan inuu macnihii mooryaanta ka sifeeyo sheeg. khayraa warqad usoo gooyey shabeellada hoose dan uu ka leeyay khayre nafsadiisi, warqaduu usoo gooyey si xigmad aan lahayn iska baxuu yidhi war adiga sidee wax lagugu sheegaa. ilaahay wuxuu jecel yahay qofka macnihii wax dhegadhegeeya, qofka wax baara. mufakariintuu ilaahay jecel yahay, ilaahay muuminiinta wuu jecel yahay, laakiin muuminka laba u kala baxaa, mid qawi ah iyo mid macnihii daciif ah. ilaahay labadaba wuu jecel yahay, laakiin midka qawiga uu kasii jecel yahay midka daciifka ah. zakariya waxaa la yidhi macnihii kitaabka quwad ku qaado. nebi kasta macnihii ilaahay markuu soo diray lama dhahaynin maskiinnimo u qaado, ma la dhahaynin. waxaa la dhahay quwad ku qaado, quwad. xaqa quwad baa lagu qaataa. war annaga ma arkaysa hadday nafta naga baxaysana quwad baan u hadlaynaa, adigana sidaasaa lagaa doonayaa. maayo cashar laguu dhigi lahaa oo hadda kadib ma jiro. qiyaamaha basaa sugaysaa, cadaalad ma ka sugaysid macnihi kalaamkaasi villa soomaaliya oo buug weyn yaalla. buuggaasina waxaa ku qoran nin maay u dhashay inuusan madaxweyne noqon karin. haddii uu isku dayo inay isugu tagaan labadooda beelood ee kursiga isku badbedelaya inay isugu tagaan dhulka la gooyaan. qorshahan qorshe jiro waay. meesha lagaa haysto maalin kasta lagu gumaadayana waa macnihii kursiga soomaaliya waay. kursiga soomaaliya sidee ku gaaraysa haddii dhulkaaga aadan xaaqin? cabdullaahi yuusuf tusaalaan ku tusaaya. cabdullaahi yuusuf 40 sano madaxweynimo raadinaya. madaxweynimada markii dambe suu ku qabsaday. cadda muusuu meesha u dhiibtay. baraagtaasi boosaaso wuxuu yidhi wixii ka soo galay iisoo dir. xero doofaaraya markii la joogay xildhibaan kasta waxaa intaasi barkinta loo geliyey 275 intaasoo lacaga. cabdullaahi yuusufaa ku siiyey musharaxaasi, ama codsi ama ha siinin shaahaga waa yaale. muxuu raadinaya adiga lacagtaasi markuu dhiibayo? adiga ma fahmaysid miyaa? okay, markii dambe wuu fuulay heer waxaa la gaaray dekeda muqdisho markii etoobiyaanka uu keenay biraheeda in boosaaso loo qaado oo macnihii gobol loo bililqeeyo. marka haddaadan wax fahmaynin in adeero seen ku yeelnaa, seen kuu galnaa waayahay. maxaan samaynaa annaga waxa waa qori karnaa, waxa waa sheegi karnaa. hadda macnihii 40 indhayga way barbarsayin soo ma jeedid. 48 saacadood indhaha isma gelin. dar allaan u socnaa, laakiin waxaan u soconnay sidii adinka war aan idinku keeni lahayn, sidii ma arkayse dadka mayga ah guryaha aan ugu tegi lahayn oo macnihi intaan u tagno aan dhaan hadal. kaamirada lacag kuguma fadhido. universal haddaad tagtid lacagaa lagaa rabaa. telefishinka cabdiqaasim. okay, haddii websiteyada xunka hataa meelaha waxay ugu soo qora atila lacagaa lagaa rabaa. maayo waxaa garan la'dahay goobjoog niman ay dhahaan hadda xamaray joogaan. waa macnii reer galmudug waay. fiiri 70 xildhibaan waay mayga. 70 xildhibaan haddii min $100 ay iska gooyaan, meel yaraan wax ka tusaaya. $100 ay iska gooyeen meeqa way? 70 100 $7,000 soo mata. $7,000 waxay awoodi karaan 4 wariye oo maya inay soo kaxeeyaan oo ay u gadaan qalab. 2 mid wax duubaya iyo mid wax macnihii waraysanaya inay sameeyaan oo baarlamanka kaar ay siiyaan. wariyaashaasi waa may hadda ogow maylan ay ka socdaan. xildhibaanada fangaraysanaya marka ay ku jiraan hawlka mid kasta oo maya hadlaya macnihii wixii soo nadiifa aan la jarjarin, aan gaja lahayn, microphone nadiifa fasiixya inta loo soo duubo ayay macnihii hawada gelin karaan. okay, 2 waxay samayn karaan, waxay u diri karaan baadiyaha habeenkii meelaha lagu dheelaayo. hidaaya dhaqankaa dhumaaya. shabaab macnihii waxaa lagugu soo diray in si dhan kasta lagu baabi'iyo waayo. hidaaya dhaqankay soo duubi karaan, waxay soo duubayaan beerahay soo duubayaan, documentary ay samaynayaan. odayaasha oo macnihii taariikhda yaqaana oo dhiman doona laakiin taariikhdooda aan la qorin bay ka soo qori karaan. iyaga haddaysan wax gudbi karin xataa annagaa inta joogna yurubay usoo dirayaan. annagaa shaqadeennu waxay tahay inaan habayno, documenti garayno, baahino. ay samayn karaan. 70 xildhibaan waay. BBC-da waxay ka qaadaysaa iyadoo warkeeda la jarjarayo mid kasta gooni intaasaa laga qaataa. wax yaroo birrifaa loo soo daayaa.
ma kari waayeen marka inay samaystaan afar wariye oo maay ah min $100 iska jarayaan fiiri waa 70 xildhibaan oo qaran dhan matalaya haw caqligaasi marka haddii waxba aadan fahmaynin yani meesha lagaa haysta haddii lagu tuso haddaadan fahmaynin maayo dhibaatadeeda ay leedahay marka annaga waxbaan idin sheegi karnaa waxbaan idin ifin karnaa ha hadlin weeye horumar ma rabtaa gurigaaga goglo adeer gurigaaga goglo gurigaaga haddaadan goglin kursiga sare ma gaaraysid cabdullaahi yuusuf aa gaari lahaa cabdullaahi yuusuf markuu puntland soo xasiliyey oo cadda muuse uu u dhiibay markaasuu kursiga uu fuulay dhaqaalaha waxaa looga soo diraya puntland gaalkacyo labay u qaybsantay waqooyi iyo koonfur waay dhanka waqooyi waa puntland dhanka waqooyi waagii cabdullaahi yuusuf villa kasta oo gaalkacyo ku taalla $100 lagu xukumay inay ku dhiibto 10 beri gudahood haddaysan dhiibina villada in lala wareegayo sabab cabdullaahi yuusuf aa lagu taageerayay cambaigna socday war adinka marka sidaan macnay si meel wax lagu gaarayo maahan adinkaa isku maqan haddan awal naagiyaa isxamanaya la dhihi jiray wax xamanaya hadda nimankii xataa waxaa la sheegayaa ma arkayse macnii xanta naagiiba macnii dhabal way ka dheereeyaan looma bahna nin raga waa nin raga waxaasi kuma mashquulo rag iyo dumarba maayo guntiga dhiisha inaad isaga dhigatid baa kula gudboon aniga runta igu imow guntiga inaad dhiisha isaga dhigtid waa waajib bay kugu tahay gumaysi baad ku jirtaa gumaysigan si aa uga baxdid ma ku anfacayso inaad ma arkaysa macnihii naagaha meelaha qaarkood sida la sheegayo meelahay ka xantamaan la sheegayo ka bax waxaas macnihii lama joogo waqtigaas waqti aad mid dhaga weyn aad noqotid lama joogo oo cuntada cuni yaqaana keliya marka warka waan ku dheeraaday waddaa isugaysa insha allahu tacaala waxaan malaynaya 6 saac iyo meelahaasaan soo gaari doonaa xaafadda warkaan deg degaan idinla wadaagayay ustaad bilaal wuu fiican yahay dalkana wuu ka maqan yahay hogaamiyaha geesiga ee labaad mukhtaar robow 2 okay oo sida geesinimada leh muqdisho farmaajo runta ugu sheegay daraad waraysigii uu dhiibay iyo 13 December hambalyaan leeyahay bilaal intaan kaa sugayna taas ay ahayd waajibkaagana waa ka soo dhalaashay macnihii annaga gaabiskii aa gaabisay muddadii hore xoogaa waxaan is dhahnay maxaa qaldan laakiin intaasaana shaafisay waxaan ku leenahay garabkaaga allah galo ilaahayna ha ku sugo sidaas ku soco annaga waxaan ballan qaadaynaa hadda waa xarig haddii nala dhammeeyo keeni ugu dambeeya inta uu nool yahay farmaajo dhegayso adiga iyo dabadhoonnadaada dhegaysta keeni ugu dambeeya inta uu nuuxsanayo ay nafta firig ku leedahay ee hadlaaya waxaa nagu ballan ah in aan dacwaddana aynan joojin wixii macnihii ummaddan aad u geysatana sidaas maalin kasta aan u sheegayno qalinka afka macnihii waan kugu addimaynaa waa sheegaynaa adduunyada waa u sheegaynaa ragga la xirayna waxaan leeyahay iyo kuwa la xiri doono iyo kuwa hadda xiranba waxaan leeyahay wariyaha xarigga sharaf baa laga qaadaa marka gobonnimo aad u taagan tahay ikhlaas keliya niyadda hagaajiya hooyada balka soo guraysa xaabada soo guraysa ee jidka lagu kufsanaayo oo cashuurteeda farmaajo reerahooda loo shubaayo oo lagu dhaqlaynayo oo haddana misna mar dambe ummadda lagu gumaadayo hooyadaas baad badbaadinaysaa xaq baad ku taagan tahay uqduud ku noqo asxaabu uqduud boqorkii ku noqo hooyadii cunuga wadatay kii jaa'irkaa markuu yidhi aniga hallay caabudo soo ilaahay maahay matid dabka uu ku shubaayay dadka ilaahay wuxuu sugay hooyadii wuxuu ku sugay cunuga wuxuu ku yidhi hooyay xaq baad ku taagan tahay gal dabka gal hooy hadda xaqaa ku taagan tahay dabkiiyay gashay cunugiina way la gashay ilaahay baa nooga warramaya marka waxaan ula jeedaa macnihii sharaf iyo karaamaad ka qaadaysaan ama aan ka qaadaynaa hanala xiro hanala caayo wixii la rabaa la sheego hana la dilo xataa waa la isku dilayaa dadba horay u dhinteen kuwii dhintay kama ficnin 7 samaawaad ayna ka soo dhammaataa ajashan
bariiskaagoon adduunyada ka dhammaan cidna kaama kaxayn karto nin 30 xabadood lagu dhuftayna waan aragnay oo nool oo la kari waayay maanta ilmo dhalaaya ilmihiisa hadda macnihii ilmo sii dhalaayana waan aragnay marka isku soo wada duub waxaan waa qadiyad yuusuf xasan mursal sharaf baad ka helaysaa aadan malobow haddii lagu xidho sharaf baad helaysaa ruun cali guduudow sharaf baad helaysaa aamina arlaadi maana arlaadi sharaf baad helaysaa waana leedahay iyo wiilasha lamidka ah ee inta macnihii dhammaan ma arkaysa la bursanaya hadda caawa dhammaantiin sharaf baad ka helaysaan haddii laydin xirana biidni illaahi baari annagana ma arkaysa wixii karaanka naga ah oo aan gudbi karna waa gudbinaynaa dadka ay qusayso muuqaalada macnihii in ay turjumaan ay u gudbiyaan aan is ogayna waxaan leeyahay hawshiinii qabsada u sheega adduunyada in ma arkaysa ninkan farmaajo la yidhaahdo yuusuf xasan mursal gurigiis isagoo jooga bilaa staff oo shacab ah wariye b b c usoo shaqeeye ah in macnihii lagu haysto sidee baad u tiri annaga waana la xasuuqay 13 December sidee baad u tiri madaxweyne mukhtaar roobow qalad buu ku xiran yahay dembi ma gelin maxkamad lama soo saarin sideed u tiri in lagu haysto marka iyadana turjuma biidni illaahi baari walaalayaal waan ku dheeraaday laakiin macnihii dareena ay soo kiciyey ama is joojiyey baan dhihi karaa weliba si nasiibaan isku helnay qadka anoo wax yar furtay meel macnihii xaafada intaa istaagay qadka aan furtay ugu horreeyana ma arkayse waan arkay fariinta qofaa isoo macnihii soo wacay jasaakallah khayr marka waxaan idin leenahay maylanow gacmaha la isqabsado haddaynan gacmaha aysan isqabsan haddaynan gacmaha isqabsanin halxalaana loo cunaaya aniga haddii wax la yeelayo waa inaan iga naxdaa yuusuf xasan mursal hadda waxbaa la yeelayay waa inaan ka naxaa waa inaan ka naxdaa waa inaan macnii ul iyo diirkeedaan noqonnaa waa inaan afka ka dhawaaqnaa waa inaan ma arkaysa gacmaha waa inaan dhaqaalaha waa inaan dhan walba waa inaan la xanuunsanaa hubka ugu culusna waa ducada waa inaan isu ducaynaa madaxweynaha waa in loo duceeyaa shacabka dhiban waa in loo duceeyaa inta dulman oo dhan waa in loo duceeyaa inta dulman oo dhanna waa in loo duceeya ilaahay dulbiga inuu ka qaado kuwa mujrimiintana ilaahay ma arkaysa in uu soo hanuuniyo hanuun hadduusan la dooninna ilaahay inuu macnaha ummadda ka qabto sidaasay ahayd sunnihii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam marka waxaan leeyahay war maayo gacmaha isqabsada waan idinku daalaynaa macnihii foosta dabada ka doloosh ha noqonina hadalka aan leenahay waa serious waxbaan soo akhrinay waxbaan soo dhiraandhirinay inkastoo jaahil aan nahay nimankan say u guuraan iyo say u socdaan aan soo akhrin annaga nimankan waa divide and rule qayb iyo xukun way ku imaanayaan waxay ku leeyihin aadan ingiriis miya ahaa niyow adigu ma tiid adiga eelaydaas ma tiid adiga maay ma tiid heyaan ahay haddaanan eelaay ahayn aniga yaan ahay maay adiga no nin macnihii dadkaasi saas uma hadli karo haye xaliimo jaylaani adiga ma tiid waa horaa degteen anaa ogaaba lagu leeyahy waa horaa degteen waa aabaha askarinimuu ku yimaade waa wada sidaasi waxaasi ma taqaanaa gumaysiga miskaxeed ee ugu daran waayo war kuwaan iyagaa isu keenkeena annaga isku keenkeen ma nihin hadda ma fahmaysaa marka yaanan macnihii la idin sirin xaqiiqadana waxaa weeye walaalkaagu weeye qof kastoo maylana walaalkaagi weeye waa inaad difaacdaa inta naga dhimo waa intaas waa inaan isu dhimanaa de haddaynan isu dhimanayn maxay nahay waan kala tagno maxay waa in laga run sheegaa walaalayaal dhacdadan oo kale markay dhacdo nin walaala lagu dhego dhammaanteenna inna lagu dhegay waa inaan ogolaanaa haddii sidaas ay noqotona lagama adkaanayo waa adkaanaynaa laakiin haddii mid lagu dhego aan iska aamusno kan kale lagu dhego waa iska aamusno war fiiri ninka maylaanka ah midaan ku baraya oo dagaal idinka dhexeeyey caawa middi inaad isgelisaan ay rabteen tusaale waxaad adigii qof maylan hataa qof maylana middi isgeli rabtaan caawa haddii nin shisheeyaa uu soo dhex galo dhexdiinni labadiinaba waa inaad dishaa ama ninkaasi uu damco inuu wax ku dhufto waa inaad ma arkaysa aad dishaa qofkaasi shisheeyaha ah this is the reality walaaltinimadu waa sidaas waa inaad tirahdaa dhexdeena maxaa kusoo geliya adiga ani ayaan dhaweyd hadda naag oo ma arkaysa gelinsoor u qoran waa idiin sheegay aan u malaynayaa ayaa ma arkaysa waxay isoo dirtay markii aan ka hadlay arrimahan
macnihii shabeelladoos baarooyinka waxay iisoo qortay niyow adiga ma arkayse nin fiican aa tahay halgankaaga ma toosna wuuna toosan yahay balan ma leh farmaajo iyo daarood aan iska celino waad daarood aan maxaa iska celina maxay tahay isbaaradaanaaba ka horrayse markii saasaa bugay tiri waxay iisoo dirtay roos marguus oo gabar walaashay ah fiidiyowgeeday iisoo dirtay markaasaa waxay ugu dhahday tanaa kaa fiican adiga tan ayaa kaa wanaagsan adiga nin fiican ma tiid cuqdudloo waa tahay waana macnihii waa gabar maylana ay leedahay ma og tahay marka waxaan dhahay adiga dhexdeena maxaa ku soo geliyey adiga kintir maa tahay aan dhahay adiga kintir maa tahay kintirkaa dhexyaalnimo lagu yaqaana rod saasaan dhahay maxaa dhexdeena kusoo geliyaan dhahay adiga maylan maa tahay gabadhan waa walaashay way iga fiicanta anaa u qirsan adi laakiin maxaa dhexdeena kusoo geliyey muujadaa warkaba waa ku xira aniga laakiin waxay iga sugaysay sanbacnimo inaan dhaho maanaha taas iga fiican maanaha saas ah marka iyada ee arbitra noo noqoto arbitra ma taqaanaa iyada ee arbitra noo noqoto sidaasay sugaysay siyaasiyiinteennana saasaa lagu sameeyaa dadkeennana inta badan sidaasaa lagu sameeyaa laakiin hadda dhallinyarada maskaxdooda way kortay war aniga qof maay ah aniga iyo qof maay dhexdeenna qof maxaa ma soo dhex galaayo wallahi macnihi hadduu raba ha idilo aniga waa walaalkay aniga isaga aan isdilno laakiin qof kale oo shisheeye ah nin maaya si kasta haddaan isu hayno dhexdeena intuu soo galo garaan qaadaa dhihi maayo aniga intuu imaan lahaa ana haddii xataa isaga uu iga gardiraa inaa u tagay raalli ahaan leh walaalo maxaan isku haysanaa isku soo wada duub safar salaama yuusuf xasan mursal jilco uu ku xiran yahay dhallinyarada kale waa lagu raad joogaa ustaad bilaal ma arkayse wuu nabad qabaa dalkana wuu ka maqan yahay biidni illaahi baari waa geesi ilaahay isagana ha xifdiyo laakiin dadaal baa loo baahan yahay waxaa fiican soomaalinimo maya soomaalinimo annaga waa diidnay soomaalinimadii aan aragnay bes waay soomaalinimo marka shabeellada hoose laga faaruqo jubbooyinka laga faaruqo oo geda laga faaruqo dhulka myland macnihii myland siyaasadeeda markay u madax bannaanaato madaxweyne mukhtaar roobo uu soo baxo oo hoggaanka uu noo qabto markaasi kadib soomaalinimo markaasaan xisaabtamaynaa 1947 aan u noqonaynaa wallaahi somaliland annagaa ka shashayna xag jirnimada maanta markaasi waxay ahayd maay iyo maxaa markaasaan isla hadli doonaa soomaaliya shalay la sameeyey kaarkan xunka ah ee calankan buluugga ah kan maylana ka horreeyey oo ustaad cusmaan leega lagu dilay macnihii keenay marka sidaasi daraaddeed rasuulka wuxuu yidhi meeshii lagugu dhibay waa laga tagaa waxaana ag taalla de macnihii wixii lagugu dhibana waa laga tagaa soomaalinimada tan lagu dhibay waayaba tan macnihii dadka maygaa lagu baabi'iyey waayaba tan dhulkooda lagu ixtilaalay waayo soomaalinimadana maahan macnihii ethnicity maahan ethnicity walaashay deeqaluul ethnicity iyo waxaa jira nationality dhalasho iyo isir maygu isirkoodu waa may ee ma ahan soomaaligu waa nationality soomaaliga lagu sheegaya eragaasi neef la lisaayo iyo qof sasabaayo la isku kabay waayo soomaal waayo waxaana la sameeyey 480 sano ka hor 480 sano 5 oday oo aniga ma arkaysa awowayaashay kama badna wax shalay la sameeyo waayo marka aayad la soo dejiyey annaga nooga dhigina calankaana 1960 yaa la sameeyey kii 1900 macnihii 200 sano ka hor la sameeyey ayaa maylan waayo marka soomaalinimadan annaga tan lagu dhibaateeyey waayo annaga ethnicity-geena may waayo dadkeena waa may dhulkeena waa may noocay doonaan ha ahaadaano sidaasaana isku waafiqsannahay yowm min al ayaamna haddii ma arkayse macnihii nimankan kuraasta macnihii soomaaliya intay qabsadeen nagu dilaaya ay ka toobad keeni waayaan toobadkaan dhab ah kursigana ay ku wareejin waayaan may iyo maxaa wax loo qaybsan waayo maygu dowlad buu noqon doonaa one day shaqadaasna way socotaa adduunyada oo dhanna waa ka iibinaynaa haddaa ka hortegi kartaana ka hortaga koostadii iyo bukureydii hadda aad barateen oo mayga uu iska lahaa lama kala lahan soomaalinimo ma shaqayn doonto
dhangalawow maa lahaa dhangalawowga iyo isbaandheeska iyo macnihii barbarooniga iyo ma arkayse geedahan biyaha la saaray qumbaha iyo maxay ahayd way iga kala maqan tahay gelaydan cadcad iyo digirtan iyo masagadan nooc walba leh oo macnihii xataa qofkii jaba lagu kabo gobollada qaar waa lagu kiileeyaa aniga waxaan arki jiray soomaaliya sokor iyo bur kiile la saaraan arki jiray masaga la kiileynayo waqooyigan ku arkay gobollada waqooyi baray marka dadkaasi wax ma wadaagi karayno annaga dad masaga cayriinkeeda cunaya annaga waxba ma wadaagi karno 88 naagaa iska socon jiray beeraha masagada koonfurtayda yimaadeen masagada oo cayriina cunayaan war maxaa jira rag iyo rabbidoon baan nahay marka isku soo wada duub maayo weerar baa lagugu yahay haddii aa wax garanaysid macnihii annaganaan xeejin ficil baa lagaaga baahan yahay qof walba meesha uu joogo waxaa loo baahan yahay wuxuu qori kara ha qoro fartuu qori kara ha qoro hadduu hadli kara ha hadlo haddii macnihii la dagaalami kara ha la dagaalamo gacantana ha la furo biidni illaahi baari waana la guulaysan doonaa dadka la xirayna magac bay ku yeelan tahay madaxweyne mukhtaar row markii la xiray magaciisa kor uu aaday maasha allah Nelson Mandela 30 sano u xirnaa laakiin markii dambe dalka xoruu soo baxay xarig war ninka ragga jab waa loo abuuray war nin ragga raaxa looma abuurin rijaal ninka ragga waa inuu adadkaada ninka ragga maan inuu diyaano marsado moogta nin maayo oo diyaano marsanaya ma arkin moogta soo moogid nin maayo oo diyaano marsanaya ma arkin aniga war naagiyaa laisku ogaa kuwaan nimankooda xataa nin inaag diyaano marsanayaan aragnaa nimankan aan ku aragnaa nimanka noocaas wax ma qaybsan karno annaga rijaal waa inuu adkaadaa rijaal waa inuu rijaal ahaadaa kuma xirna macnihii muruq waa weynaan leeyahay rijaalnimada maahan wadna waay tan rijaal tan waay taas waay waa inaad taas leedahay nin diyaano marsaday maay lagama helo nin gaaloobay maay lagama helo nin tuugsada macnihii maay lagama helo nimankii naagihii iskaba dhaafe war nin ii naag adiga diyaano isla marsanaya ka waran abaay anna aan kuu mariyo adna ii mari dadkaasaa raba inay adig ku xukumaan marka seed ku yeeshaa marka ninka ragga ah macnihii rijaal waa rijaal aniga waxaan rabaa ninka mayga hadday nafta ka baxayso in si raganimo ay uga baxdo halay dhaafo no waa dhimane ragannimo ku dhimo laakiin yaan lagaa duubin macnihii eelahaygii markii aan dilaynay wuu ooynay kuwa la qaban doono waay ani xataa waa ku jiraa ilaahay baa og ani xataa in la i qabto macnihii maalin jaanis la ii helo la ii dilaa dhici karta wayna u badan tahay haddii jaanis la ii helo laakiin waa u bareeray qadiyaddaas daraaddeed malaayiintaas in la badbaadiyo naftaydii dadkaasi kama muhiimsana isku soo wada duub ma rabo codkeenna in la duubo nin maayo oo macnihii la dilaayo qadiyadda loo dilaayo inuu dhaho miiq waxay dhowdii codkiis facebookna loo soo dhigo maya waad oo dhahay waa inaad macnihii lasoo saaraa marka macasalaama khiyaaray sii dhaqaaqayaa barnaamijkana waa kasii faalloon doonaa insha allah xogta waa sii raadinaynaa laakiin aniga inta badan ma arkayse macnihii socdaan geli doonaa 6 saac iyo meelahaasaan kusoo beegannahay ilaa iyo Sweden iyo meelahaasaan soo wareegaynay howlaan ku maqannahay biidni illaahi baari wixii aan keenayna dee muuqaalada waan idin soo gudbin doonaa ha loo duceeyo gacmana ha la isqabsado insha allahu tacaala camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraaddii eeba u arkayaa saahida badso safarka waa u dheeryahay xamuulkan iska yare kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan walaalayaal kulanka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballantanada waxaa weeye dee ragga mayga diyaano inay marsadaan laguma ogeyn rag adag baan lagu ogaa rag adag baan idinka doonaynaa nin diyaano marsaday naagtiisana u mariyey inuu ku xukumo ayaan darro waay idama lee jannatul firdaws